دكتور حسين علي هانفي او كميدو قربتشوغ او قبل كقبيلة ايا ديوطو وينا سو قارسي اسبتال كو قودي قبيلي هل كاس او مايركا ايا مسولين كلاي كلاو ريغين ديقضاني لسو قارسي اسبتال كا gobolka gabiley barasaabka gobolka gabiley maayirka degmada gabiley maayirka xigeenka magaalada gabiley madax dhaqameedo salaadiin iyo siyaasiin kamid gobolka gabiley oo kamid yahay aan ruush ruqiye buule iyo xubna kamid qurbajooga gobolka gabiley waxaan u goreen ba halkaas aad la kooban ka jeediyay doktor xuseen cali hanf oo deeqdani faafayn ka bixiyay marka hadaan nahay kulli qurbajoogtay gobolka gabiley oo dhalatay waan ka warhaynaa dhibaatooyinka badan ee ka jira gobolka idinkamana ima booganin laakiin kulley intii karaakaya waanu qabnaa marka insha allah waan soo dadaali doonaa alaabtan aanu keenayna waxay ka kooban tahay dawooyin saddex qaybood ka kooban tahay dawooyinka u badan ee dikatan marka intaas ay noqon doonto taiwan madsantii sida fiican ay isoo dhaweysay ee sharafteen sidoo kalena waxa mahadceliyaga ismaha guud ee isbitaalkaasi Ridwaan Maxamed Cali iyo Aadan Cali Hanfi salaadiin ka tirsan gobolka gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo deeqdani ka mahadceliyay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Dr. Xuseen Cali Hanfi oo ah dhakhtar u dhashay gobolka gabiley runtii dawadu noo keenayna ay tahay dawo umadda u baahan tahay maanta waynu ognahay dalf meel adag mu marayaa runtii gobolkeenna marka laga tago abaarta haysata waxaa culays kale ku haystaa barakacayaashii ama dadkii abaaruhu ka keenay gobolka gobolada bari oo had iyo jeer adeeg bilaasha u soo doonta isbitaalka guud ee gabiley taasina waxay wax weyn ka tari doontaa maanta dawladda halkaa taalla inaanu si bilaasha oo aanan lacagna ku jirin aanu u siino dadka tabaalaysan weliba ay saameysay abaaraha ka jira gobolka gabiley aad waxa weeye wuxuu Dr. Xuseen Cali Hanfi oo ka yimid dalka Maraykanka magaalada la yiraahdo Washington wuxuu gobolka gabiley uu sidee oo ugu soo deeqay daawada aad arkaysaan oo ilaa halkan uu isagu kharashkeyga culayskeyga uu qabay uu halkaa inoogu keenay leeyahay wadadku wax mataran ma leh wax xisuu weeye waxay wixii yaraaya tartaa u anfacaya dadkii aad ka timiye dadkii aad ka timi xusuusnaada soo dadaala looma baahna inaad wax weyn ama diyaarad soo rartaa ama marka keenta wixii aad keentaba waa wax loo baahan yahay wax taraya teeq baan la idiin keenay gabiley isbitaalkeeda loo keenay sidii looga faa'iidaysan lahaa hambulna ugu noqon lahayd kuwa dambe wax keenay reer gabiley ama dowladaha jooga ama gudaha jooga odayaasha iyo degaankan way u dadaal yar yihiin qurbajoogta la hadlaya qurbajoogta halkaa caawa iga daawanaysa waxa weeyaan Xuseen Cali Hanfi Xuseen Cali yare sidii loo garanayo waa saambulkii lagu leeyahay waa la soo dadaala oo aan meel dhalinyaro ah maraykana ugu dambeysu sanad walba kasoo rabaa intaasoo dawa ah uu dalka ku soo caawiya uu gobolladoo dhan waa berbera waa sheekh waa hargeysa waa gabiley intaba uu keenay ilaahay jasaakallah khayr baan leenahay marka waa nin la sugayo yaad sugibaynu nahay waxa halkan waxaan u mahadnaqanaa doktorka meesha dheer ee dhoweyd inuu soo xasuustay ee gobolkiisii iyo wadanka intiisa kale la soo gaarsiiyey dhoweynka aadka ugu wartanta ee muhiimka ah ee waxtarka qiimaha leh waxaan leeyahay Xuseen aad iyo aad baad u mahadsantahay gobolka gabiley dadba baa ka maqan dadkaa ka maqani soomaaliland intay ka kooban tahay caawimada laga bixiyo way ka wada qayb galaan waxa weeyaan waxay u waxtariyeen iyagoo ururo hoos u duuban way gabiley soo xusuustaan Xuseen labadaa nin baa jira waxtar weyn u tala degmada wixii aad bixiseen culimay bixin haddii dawlad la keenayo wixii aad keenayseen culimay keenin geesta kalena barasaabka gobolka gabiley iyo maayirka magaalada gabiley iyo maayirka xigeenka ayaa sidoo kale mahadceliyay
دكتورك كك هنا مرايكن هلك إنوك هنا وحنقول إنه ميزان حسنة في رأي قوطرو ما دش إنه جدنا دونا ما أنتوا حن بيتهاينا إنه حسين دكتور حسين علي هنفي ده الله إنوك هنا كجدونه ونما هل علينه هذا الكعكار كاي وسمي من وحوي إن دتكو أي وجدان عدة واحترس صفنتي ووي في عنتاي لونه مهر عليه يصدق عليه إنه تصاله إنه الله أمر برادوشيو ده غير هي أو إنت نقبتي إنك بدل ما قبنا كره حلا كنينا لا وين كسيدا مرنا ودي مما يكون في المسيرة يعني أي شيء ما لهم لك كه علوا بعنا واحد قبنا إلا مزيو كلمة ده قرب شو كقدر دارنا وحوي لابد يكون بريست لك كيني أما صدق يكون لندن لك كيني أما شن تكون واشنطن لك كيني waxa ka qiimo badan in aad idin ka qurbajoogi gobolka waxa aad bixinaysaan inta midaysan mashruuc gaar ah muhiim ah aad ku tuntuntaan taas aad runtii aan aad iyo ku dardaarna waxa shay maanta sharaf weyn ino ah inaan halkan ku soo dhaweyno kagana gudoono Dr. Hussein oo inoo keenay dawooyin uu ku talagalay isbitaalka gobolka Gabeelay daktarka waa ka gudoonay waan ku soo dhaweynayna aad iyo aad u mahadsan tahay waxtarka ballaaran ee aad soo gaarsiisay isbitaalka Gabeelay oo aanay ahayn markii koobaad aanay noqon doonina markii dambeysay waxaanay nibaad u soo maray tumar meel saroor iyo bul iyo ku dubanaya dabadeed waxa maanta maxaa dhacay waxa ay waxaa iyo faadun dabadeed arareeyo muqaahil kana qeyl kula dhexay dhibaato ma hadan baa kuulay marka tu chaa akra in ay lagu dheer weyn dhisay wadii halkeen ii weyna mo faarax isagana waxaan ka rabnaa u tiinka waan imaan deeg ibraahin ayaan la haaji iyo bixiyadiin maxamed daahir tv qaranka Gabeelay.